maanta kliibkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wada inaan gaarsiino in ay foodan ugu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay oo ah 12-kii Abriil kana soo wareegtay 62 sano in aanu si diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisi oo ah 12-ka Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayay, waxaan ahay dadkii mataqaanaya dhiiggooda u horeeyay dalka. Ujeeddo kale anaga aan wadan karno ma jirto. In cadow la dagaalanno, nooc kasta waa noqdo, mid gudaha mid dibadba, ayaa na loo aasaasay na loo dhisay. Fikradda ah ujeeddoay wataan waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkan oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka isku dira raba. Waxaan codsanayaa aanu u soo rajeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah, oo aan waxba ka jirin oo la wado inaan la qaadan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitation-ka ama ka soo qaybgelid aan u ogolaano waan soo dhaweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagan u halgameynaa, u dagaalameynaa dartoodii, dalkeenan u dagaalameynaa in aanan mataqaanaa naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalka wixii laga rabo. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.